kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaashaan u jecelnayo meel kastoo aad joogtaan iyo sida wacan oo aad noo dhegaysanaysaan ku soo dhowaada qaybta koowaad ee sheekadan oo ah qiso jecel oo dhab ah kana dhacday magaalada burco sanadkii lasoo dhaafay waana qiso marna aad weynayso marna aad farxayso marna aadna u aamusnaan kaasoo harayso arageena kala maqan muqeena kala dheeri maankeena wada jira isku muqashadeeni damala dhabbay noqon ninka faalka soo baxay milagiyo tabay shuna ma meherta weeyare arageena kala maqan muqeena kala dheeri maankeena wada jira isku muqashadeeni salmaan wuxuu ahaa wiil uu ilaahay u dhameeyey dulqaad samir iyo degnaane wuxuuna ku noolaa magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer salmaan hooyadii iyo aabihii waxay dhinteen isagoo aad u daayar yaraantiisii wuxuu ku soo goray xerada agoomaha markii uu weynaadana wuxuu ka shaqo bilaabay geerash si u dhacsado qundardaroorigiisa maalinimo ugu dambeyntiina waxaa waqtiga u saamaxay inuu girishbooy ka noqdo bas uu kala baxaa burco iyo hargeysa marka qaarna ka shaqeeya magaalada burco gudaheeda salmaan wuxuu ahaa wiil aan marnaba ka welwelin adduunkan waayo waxuu aaminsanaa inuu maalin uun helayo nasiibkiisa maalin ayaa salmaan oo taagan istaanka basaska kuna qaylinaya hadallada lagu yaqaano dadka girishbooga ah baabuurkan xaafadda Oktoobar ayuu u baxay ayaan laga buuxinin ayaa wuxuu indhaha ku dhuftay saamiyo oo ahayd gabadha uu ilaahay u dhameeyey qurux aadna u ilwad rooneed oo qof walba oo arkaa jeclaanayo isla maalmahana ka timid ee waddanka kanada xilligaasi saamiya waxay la socotay gabadha ay ilmaadeera yihiin markii ay u soo dhowaatay salmaan oo sitaa dhar uskug badan wuxuu isku dayey inuu ku tuuro hadallada in rag lagu yaqaanay wuxuuna ku yidhi inaabti gaadhiga yaan laga buuxinin kursiga martidana on ku hayaa soo dheeray sooy saamiya iyadoo aan jawaabin ayaa waxaa hadalkii la buuday gabadhii kale kuna tidhi sida aad u eg tahay miyaad is arkayn sidaaad u eg tahay miyaadan is arkayn war naga baydhee girishbooy oo sugweyn iyadoo ula hadlaysay si ay sitaan ku jirto ceeb ayaa soo gaadhay salmaan wuxuu ku hadlana waa garan waayey isagoo aamusnaa ayaa waxaa hadashay saamiya iyadoo ku hadashay hadal xikmadeysan looma baahna inaad sidaa u hadasho walaal waayo wax weliba oo adduunka yaala xayeysiis kuma soo hadhaan wiilkani shaqadiisa ayuunbuu xayeysiinayaa baawurku dhaqso uguma buuxsamo teeda kale walaal shaqo cay ma laha waayo dad badan oo Yurub jooga walaal waa ka liitaan wiilkan shaqada ay qabtaan marka loo eego qof dalkiisa hooyo ku shaqaysta walaal wax ka fiican ma jiro saamiya iyo inantii ay ilmaadeerka ahaayeen iyagoo aan kelmad kale oo dhan ayay sii dhaafeen salmaan aadayna meeshii ay doonayeen salmaan oo ahaa wiilu aad u degan wuxuu ka fekeray sida qaldan uu hablaha ula hadlay iyo sida wanaagsan ay gabadhu hadashay markii dambe isagoo isku buuqsan ayuu lahaa talow inantan magaceeda mase arki doontaa taa mar dambe talow inantan mar kale ma arki doonaa salmaan wuxuu ahaa wiil saddexdiisii waqti dhacsanaya wuxuuna bilaabay inuu lacag dadka ka aruuriyo waa yaabee jacaylku ma wax dadka ku soo boodaa ilaan qofku marka uu arko qof aan hore u arag kana helo wuu qalqalaa salmaan meel uu marayo iyo meel kale waa isgaran waayey waxayna maskaxdiisu raacday gabadhii heer uu canaantay ninkii baabuurka darawalka ahaa oo ku yidhi maxaa ku dhacay ee adarkaabka baabuurka saaran lacagta ugu aruurin weyday waa maxay marba qofkan ku leh lacagta hoo iyo albaabka iga fur war shaqaysanaya sidee ee anigaad iwaalaysaa haryaahe hootaan ka soo darta oo maalmahan miyaadan shaqaysanaynti dhanka kale saamiya markii ay soo dhammaysatay howlaheedii waxay ku soo laabatay gurigii eedadeed faadimo oo ay ku soo degtay lana joogtay 2 maalmood kelinkan dambena waxay wada sheekeysi dheer ku bilowday MCN-ka maadaama ay sidatay laptop salmaan wuxuu ahaa mid markii uu arkay ilaa intii qoraxdu dhaceysay ka fekerayay iyada habeenkii markii la gaaray salmaan wuxuu soo qaatay bustihiisii xajinta badnaa wuxuuna dhex galay baska si uu u seexdo halkii uu jiibsan jiray oo ahayd kursiga dambe
markiisi uu dhaban ka dhigay ayaa waxaa la hor keenay gabadhii uu arkay saaka iyadoo aad moodo biyo dahab jaceyl waran wadnaha gala olol ku beera. Salmaan iyo hurdo waa kala fogaadeen oo marba dhinac ayuu u ligdoonayay. kow waa imisadii walle waa labadii habeen caawa maxaa haysto dhabanada casaankee lagu qeehay quruxdiyo dhexdamadaga la moodiyo dukuntaadan dhabiga dhabanada casaankee lagu qeehay quruxdiyo dhexdamadaga la moodiyo dukuntaadan dhabiga doolaha cadankiyo cirridkaagan dhuxusha timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay deerida laxadka ayacani dhidhawacay doolaha cadankiyo cirridkaagan dhuxusha timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay deerida laxadka ayacani dhidhawacay waxay arrin sida ahaataba waxaa aroos yeeshay Saamiye faamiligeedii oo waxaa la aroostay in adeerteed kadib waxaa wax loo baahday in la aado dalxiis ilaa buurta Sheekh oo magaalada Burco dhinaca waqooyi dhowr 20 kiiloomitir u jirta. waxayna Saamiye in adeerteedii gabadha ay eedo tahay yimaadeen meelaha lagu kireeyo basaska si ay u kireystaan bas. waxay la hadleen in kamid ah nimanka basaska darawaliintu waxay ku heshiin waayeen qiimaha weyna ka tageen oo waxay u tageen bas kalena si wanaag. baskaasi waxaa gurishboy ka ahaa Salmaan wuxuuna ahaa baabuurkii uu markii horeba la socday. waxayna la hadleen darawalkii gaadhiga waxay isku afkarteen inuu kaxeeyo dalxiis beri subax nimada xilligana ay lacagta siiyaan. markaa sidan heshiiska u gaadhayna Salmaan wuxuu ku maqnaa kaalin uu shidaal ugu doonay baska mana ogeen waxa dhacaya iyo waxa kale. waxaa bariyay waagii waxaana baabuurkii oo taagan istaankii u yimi Saamiye eedadeed waxayna si degdeg ah u aadeen gurigii ay Saamiye joogtay oo ahaa halkii aroosku ka dhacayay. daqiiqado yar kadib waxaa banaanka u soo baxay dad badan oo dalxiisayaashii ahaa. Saamiye oo ay la socotay naf wax jeceli beer jilacsana. Salmaan dhulka ayaa la wareegay markii uu arkay Saamiye. ma dhabba ma dhalanteedba ayuu ka bixi waayay. yah ma dhaba mise waa dhalanteed ilaahow qayb ka dhig. isla markiiba waxaa dhaqaaqay baabuurkii intii jidka lagu sii jiray. Salmaan indhihiisii waxay ku maqnaayeen Saamiye. dhowr jeer ayaa Saamiye oo aan filin indhaha ku dhufatay Salmaan oo eegaya weliba eegmo dareen gelinaysa qof walba oo wax ka rad ah, balse mar keliya maskaxdeedu kuma soo dhicin wiilkan ayaa jaceylku qaadi doono ama aad u qaadi doontaa. waxaa la soo gaadhay meeshii dalxiiska ku eega oo ahayd Sheekh. iyadoo la goray buurta dusheeda si ciyaar jaasay lagu soo ciyaaro sawirna lagu soo galo. markii goobta la yimid ayaa waxaa dhinaca u baxay dadkii arooska ka socday oo ay Saamiye la socotay. darawalkii oo ahaa wiil dhalinyaro ahna uu raacay. waxaase meesha lagaga tegay oo baabuurka hortiisa istaagay Salmaan. dadkii oo dhan jaas iyo ciyaar ayay bilaabeen iyadoo marba qofka mikrofoonka loo dhiibayo uu heesa qaadayay. Salmaan wuxuu ahaa mid indhaha uun ka fiirsada isagoo weliba deymo ku dilay Saamiye. lakan waxay indhuhu buu igu eegayaa waa sideedee kalgacanka gacalay makarisay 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 kalgacanka gacalay makarisay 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 waan kariyay waan qabiyay halahuna waan kariyay waan qabiyay halahuna كابتن ما كالقعيلكو كالي ويا بشدين كوكب عيسو كابتن ما كالقعيلكو اي كالقعيلكو بعشق كاليهونو كل هذا كل راحة وانكتو ضيا كابتن ما كاليهونو اي
karayhuno kuruskiyo kalluunkeena karayhuno bukifane kuruskiyo kalluunkeena karayhuno ma karaysay kalgacaylka gacaloy ma karaysay ma ku dartay sinjibilyo baroxola ma ku dartay hay kerker markii ciyaartii in waxoogaa leeg la waday ayaa waxaa dhankiisa soo aaday saamiya markii ay soo hor istaagtayna waxayna ku tidhi okay dee kaala walaal sidii sanadkii oo kale ha u taagnaanin dadka la cayaar soona dhexgal salmaan wuxuu ku hadla wuu garan waayey kadibna wuu aamusay waxaana gacanta qabatay saamiye iyadoo ku leh ka gudub oo kaale dadka la ciyaar soona dhexgal markii ay saamiye u sii waday dhankii dadkay joogeen ayuu yidhi salmaan walaal maxaad iga ceebeynaysaa dharka aan sito eeg saamiya iyadoo si waayagnimo ku dheexan tahay ula hadlaysay ayaa waxay ku tidhi dhib male walaal maalin waad ka bixi doontaa dhibaatada aad ku jirto adduunyada way salmaan oo xishoonaya ayaa wuxuu soo dhex galay dadkii wuxuuna la ciyaaray saamiya isagoo aaminsanaa in dadka intiisa kale una qiimo lahayn daruuraha xilaciyo dogida irtaaja daawadii naftayda dooqaygii baata doblima u kacana dalxisma waana boqoradii dumarka daawashadii indhahay dayaxa iftiimiyo deeroo la moode jacaylkana guudban u dadaaqay haddaba waxaa la yaab noqotay dadkii toddobabaxa soo raacay iyo dadkii qoyska arooska ahaa kirishbooygii oo la ciyaaraya gabadhoodii ka timid kanada iyadoo weliba kun wiil raadinayaan baadikoobna ugu jiraan ehelada saamiya markii xafladii dhammaatay waxaa meel gaar ah isla baxay salmaan iyo saamiya iyagoo isla dhigdhigaya barasho cusub oo ay labadooduba ku falanqaynayaan taariikhdoodii hore iyo noloshii mid walba uu soo maray ilaa yaraantiisii ilaan laba walba maalin ayay isbartaaye sheekadii dhex martay salmaan iyo saamiya barasho kadib waxay u dhacday sidan walaal iyadoo oo ay noloshaadu sidaa dhib u soo martay ayaa misane lagaa dareemaynin waa run in wax walba walaal ay si tartiib ah u dhammaadaan marka waxaan ku qanacsanahay xooggayga dhib male walaal maalin waad ka bixi doontaa dhibaatada aad ku jirto adduunyada way waa runtaa laakiin waxaan la yaabsanahay sida daacadnimada ah ee aad iila sheekaysanaysid iyadoo aad dadka agtooda aan sharaf ka lahayn sidaa oo dhan walaal waayo wax weliba waa barasho dadka halkaani joogana walaal hadda adiga ayaa iiga dhow teeda kale walaal qof wanaagsan sida lagu bartaa walaal way fududahay sida lagu hantaasana way adag tahay kelmadahaasi salmaan waxay gelisay dareen wuxuuna ku jawaabay salmaan sida adiga oo kale waayo qof wanaagsan ayaa tahay mana laga yaabo inaan ku hanto sida adigoo kale waayo qof wanaagsan ayaa tahay mana laga yaabo in aan ku hanto dadku waa kala aragti walaal taa xisaabta ku darso oo yaanin kaa hoos bixin markii ayay kelmadda tidhi salmaan waa farxay misna naxay waayo hadalkeeda marna wuxuu u arkay inay doonayso sheekadiisa marna wuxuu u juntay inay leedahay waad ismoodisay ee ma kula sheekaysan karo oo waan kaa sareeyaa salmaan oo aan wax jawaab ah afkiisa ka soo bixin ayaa waxa u yeedhay darawalkii gaadhiga wuxuuna ku yidhi aaryahay salmaan dii soo dheeray kaale eeg mashiinka gaadhiga darawalka wuxuu doonayey inuu sheekada u socoto ka qaso fursadna uu dido markii laga soo laabtay toddobabixii waxaa si toos ah lagu soo laabtay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer waxaana saamiya iyo dadkii la socdaba lagu dejiyey gurigooda salmaan umay suurtagelin fursad uu kula hadlo saamiya habeennimadkii markii la gaadhay waxaa labada dhinac ee saamiye iyo salmaanba wuxuu mid walba ka fekerayay kan kale iyadoo ay saamiye ka fekeraysad haddii uu salmaan guursado nolosha uu ku noolaanayo iyo jacaylka iyo daacadnimada ay ku heli lahayd subaxdii markii qoraxdii soo baxday ee dadku wax walba arkeen ayaa basaskii darawalkii baabuurka ka soo saaray geerashka wuxuuna u soo baxay dhanka istaanka loogu bixi jiray magaalada hargeysa si uu ugu rakaabsado saacado kadibna wuxuu u buuxsamay baabuurkii waxayna aadeen magaalada hargeysa ee xarunta somalilan iyadoo salmaan ay la socdo
dhanka kale dhowrkii maalmood oo ay ku maqnaayeen magaalada Hargeysa waxay saamiye soo mari jirtay soona eegi jirtay istaanka basaska si ay ula kulanto Salmaan Sibdaro se mar walba oo ay iswahay jirtay ilaan magaalada ba muu joogin haliyo jacaylkani وحرو إجدا الله وجدا يو تعالكاني وحرو إجدا الله وجدا كذا جركني ودحوك جرايا وانه دحشفا كذا جركني ودحوك جرايا وانه دحشفا نفتوي كجريسو ها جل هوري كجماته معانو نفتوي كجريسو ونو جل هوري كجماته وجي كاري معايا وسيدا دوجدي أنا نقول تحفور habeenkii dambe markii ay ka soo galeen magaala madaxda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxay subaxnimadkii basaska soo dhigeen istaankii basaska si ay ugu rakaabsadaan xaafadda qasabka Salmaan oo taagan basaska dadkan u yeedhaya si rakaabka u buuxsama ayaa waxa dhanka dambe kaga timid oo dhabarka ka taabata saamiya markii uu dib u jeestane wuxuu ku qaboobay halkii uu taagnaa waxaana iskaga dhax hadalkii isagoo leh laba kursi oo kaliya ayaa ka banaan soo dheeray wuu dhaqaaqayaa ha walaal ha walaal saamiya iyaduna waxay ku jawaabtay markiiba waxay saamiye ku tidhi walaal waan wanaagsanahay walaal qof xun ayaad noqotay waayo waad isoo raadin weyday oo aniga ayaa dhowr maalmood halkaa kuugu soo raadiyey walaal si aan kuula kulmo maanad joogin walaal maan intuu yaabay ayuu yidhi waa runtaa walaal waayo Hargeysa ayaan ku maqnaay oo basku u baxay walaal waxaan jeclaan lahaa in aan su'aal ku weydiiyo walaal haddii aanad xumaan iiga arkaynin su'aashaas oo ah guur hadda diyaar ma u tahay Salmaan waxa uu soo baxday fursad uu ugu soo bandhigo jaceylkiisa wuxuuna yidhi walaal maxaan yaar u noqdaa wax lacag oo aan guursado ma haysto qof ee gacan qabataan melihi oo qadadeyda ayaan sadaa teeda kale hal qof ayaan jeclaaday ismana lihi waad guulaysanaysaa arooskeed saamiye intay dhoola cadeysay ayay tidhi oh my god qofkaasi waa kuma qofta aan jeclaa waa adiga mar walbana waan ka fikiraa laakiin filimaayo inaan ku helayo walaal qof walba kartidiisu waa mid ilaahay ku abuuray qurux iyo lacag ma jeclaado waxaa jacaylka sababa waa bini'aadanimo iyo wanaag kula tahay sida aad jeceshahay in aan si lamid u jeclahay ma gashatay niyadda in dhowr maalmood aan ku raadinayo walaal si aan jacaylkayga soo bandhigto adiga oo aan joogin huuno ملدو ما صداك القعل من
halku qabsaday jacaylku mirdhexe ku degay muuqaal qurux hadal macaan mas-uul tii looga dhigaa salmaan iyo saamiya intii ay isku miirlaayeen ee mid walba jaceylka dhankiisa ugu fahmayey ayaa waxaa daaqada baska gacanta ka soo ritay tuug oo wuxuuna la baxay lacag gaadhaysa 300,000 kun oo shilin Somaliland ah oo shirka ku jirtay. Salmaan muu ahayn mid qaatay ileen faleenba jaceyl ayaa ku socotee iyagoo oo halkii wada taagan oo aad moodo in dhibic mihigaan hayso sida ay isku dhigaageen darawalkii oo inta uu shirka galay ka soo waayay lacagtii kadib wuxuu la hadlay labadooduba isagoo leh salmaan oo jaceylkii ku sii maqan yahay ayaa yidhi ma arag maxaad qabanaysaa haddii wax baabuurka shirkiisa ku jira aanad ilaalinayn iyo kelmado kale oo lamid ah ayuu yidhi darawalkii isagoo markii dambe aflagaato ula dhaqaaqay salmaan kuna yidhi yarow haddaadan lacagtii arkan maxaad agteena ka haysaa sawir baa tahay aryahe waa inaad lacagtan iska bixisaa haddii kale jeelka ayaan ku dhigaya tuugyo dib dambena kirishbay gaadhigan uguma noqonaysa. salmaan tale ayaa ku caddaaday wuxuu sameeyena wuu garan waayey laakiin waxaa kurbadii iyo dhibtii oo dhan ka kor qaaday gabadhii uu jeclaaday iyadoona sidii dhabta ah u jeclaatay ee saamiye iyadoo bixisay lacagtii loo qabsaday kuna tidhi muddo badan waad samirtay salmaan laakiin maanta wixii ka dambaysa noloshaada si toosa oo aan shaki ku jirin ayay isu bedelaysa oo dhibaato dambe ma argeysin. saamiye waxay gacanta qabsatay salmaan una kaxaysay dhanka bari ee markaasi uu gurigeedadeed oo ay degneed ka xigtay markii ay gurigii usoo dhawaadeen iyagoo markii hore sheega aad u dharjiidka kusoo dhex martay. waxaa saamiye ku tiri huuno halkan igu sug waxaan gelayaa aqalka oon dhaqso ugu soo baxayaa. salmaan banaanka ayuu fadhiistay isagoo markaasi sugaya saamiya intii ay aqalka ka soo baxayso. marka xigaana sheekada waxay markhaatiya muruqiyo lilmaala la kala muquushe ka baqan gamcaha maran maxryaanu kugu dhicin iska samir maruuno ilaahay baa maqan xigaana sheekada waxay markhaatiya muruqiyo nin maala la kala muquushe ka baqan gamcaha maran maxryaanu kugu dhicin iska samir maruuno ilaahay baa maqan. intaa haynoo joogto dhegaystayaal qaybtii koowaad ee sheekadan intaan ku kulmayno qaybta labaad talo xagee ay sheekadu ku dhammaan doontaa. salmaan oo la yidhi bannaanka igu sug iyo saamiye oo gudaha gashay maxaa xigi doono qaybta labaad ayaad kaga boga doontaan isbuuca dambe. sida wacan aad degihiina noo siiseen waad ku mahadsantihiin. inta mar kale ku kulmayno waa anigoo cawaalo sandhool oo idila socodsiinayay fii amaanillaah.